ومدى حوينها جمهورية فدرالك صوماليا وسلان شرف كو قدومي عطب يكتر سنعيدا كالدلك وقيب كي هاي مناسبة دا ميقام كيدو سرريو ولغو ماموسا يو لحدان سانا قورا دي كسو وريغتي اسكريد كهيري دي قميسيغا يو سوري دا عالان كينا بلوغا اح اي حدك تعاد دحدا كسيتا سومالي دا ايو مدحوين فرماجو كلا دردار ميا الالين تاقيام كودا وحاو وجيدين ايا باغيو كلا دومان او آساس او اهو دا جيركا او مدى وحان ليا هاي هنباليو ummada Soomaali meel kasta jooga hambalyo waciid kulli ummada Soomaali meel kasta jooga ay tahay inay u ciidaan ciidan iyo xornimadaani maxay ku timid yaa rabaa wax yar inaan ka iraahdo xornimadaani kuma iimaanin sahal xornimadaani waxay ku timid in dad badan oo naftooda hurayaal ah inay u hureen naftoodii dad badan ay dib u daadiyeen dad badan ee dhaqaalo ay ku bixiyeen dad badan inay u dhibtoodeen 13 ka dhalinyaro ee hormoodka ahaa inay ahaayeen dad visionary ah oo ka duwan ama waliba ka horeeya dadka hadda nool waliba SYL iyo aanbiin kaligooda SNL iyaga naftigooda oo gobolada Waqooyi ahaa waxay lahaayeen hadaf hadaf ay lahaayeen gumaysuuna hadaf ayuu lahaa هدف كاسي كريم ما هاي الحرن مدور وهو ها اسبدل دور وحالة الوجري هي جميسي الوجري وما دا صمالي ركب حضو او ايه شو مستقبل وناكسن مستقبل كوناكسن وما داس ايه هلي سنة وانجا انا يا المستقبل في عن يان هلني مركي اي نفطه دي اوهي بيه بيجو دي وداريه وحي اركاي المركاسي oo hadafkoodu ahaa in wax ka duwan waxa gumaysigu rabay gumaysigu wuxuu ka shaqeynayay ummada Soomaaliyeed inuu kala qaybiyo si uu u xukumo ummada Soomaaliyeed waa la yaqaanaa ciddii rabta inay dhibaataysto waxaa lagu kala qaybiyaa ummada Soomaaliyeed qabiil iyo qabyaalad yaa lagu qaybiyaa isticmaalkana waa isticmaalay muddo dheerna waa u shaqeysay haddaba gobolka doonki SYL iyo SNL iyaga naftooda waxay fahamsanayeen inay keenaan xifad ama aqal ka duwan kaas hadii ay rabaan ummada inay horeeyaan oo mustaqbal carruurtooda iyo carruurtooda sii dhalaan ay uga tagaan iyaguna waxay keeneen waxa la yiraahdo wadaniyad wadaniyad ummada Soomaaliyeed in la baro waxa ka dhaxeeya in la baro in ay jeclaadaan dalkooda inay iyagu isjeclaadaan haddii ay doonayaan inay gumaysi la dagaalamaan ama ka saaraan iyo haddii ay doonayaan inay caalamka intiisa kale la tartamaan waxay keeneen oo kale midnimo oo iyadana ka soo horjeeda qabiil iyo qabyaalad maxay la qabiilku qabyaaladda waa ka hadalnaa mar walba waa wax kala qayb iyo dhibaato laakiin midnimadu waa isjecel wadajir isku dhawaasho ismaqal wada tash weyn waa ku guuleysteen inay wacyiga dadka ay kor u qaadaan ay tusaan Soomaali in waxa kaliya ay ku midoobi karaan inay tahay xorriyad doon inay ahaato haddaba isbeddel doonkoodu ma ahayn isbeddel doon jago lagu raadinayay ama darajo lagu raadinayay oo iyagu ay naftooda wax ku raadsanayay ma ahayn
isbeddel doonka dhabta ah waa kan ka weyn qofka shaqsiga ah. Haddaba waxay keentay dowladnimo iyo noo keentay oo Afrika aan uga horeyn aan wadamadii ugu horreeyaan ahayn iyo noo keentay, waxay noo keentay sharaf iyo cizi ayay noo keentay. Waxayna ahaayeen dad aqoontoodu aysan aad u sii fogeyn, laakiin niyad fiican iyo vision lahaa arkaayay 6 sano ka bacdi arkaayay. Waatanaa hadda aan joogno, inkastoo wax badan ay naga hallaameen, laakiin dadkii waa nool yahay weli. Waana isku cabiri karnaa wixii iyagu ay sameeyeen oo ay noo keentay 17 sano kadib xorriyaddaas. Waan ku caana maalnay muddo 7 sano ah iyo wixii ka dambeeyey in aan isbarbar dhigno. Haddaba marka Ilaahay caqal na siiyey inaan qaadanno wax noo wanaagsan, haddaan ka hadlayno qaran, haddaan ka hadlayno inaan la tartanno caalamka, haddii dhexdeena aan tartamayno reer hebel iyo reer hebel ay tahay xaajadu, waa sax. Meeshaasaan joogaynaa, marba meel aan duminno, marba meel aan dhibaato ka samayno. Dadku has sameeyaan has laayaan, waa markii ay tahay reer iyo reer markay tartamayaan. Laakiin marka qaran qaran ula tartamayo, kulama tartami karno qabiil, kulama tartami karno. Waxaan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale, caalamka kuwa dhibaataysanna aan u caawin karnaa, annaguna aan isu caawin karnaa, waan uga bixi karnaa gudnimadaan ku jirno oo ah Soomaaliya wax hala taro. Soomaaliya waa dhibaataysan tahay, Soomaaliya dagaal yaa ka jira sokeeye. Waxaan uga bixi karnaa waxay tahay annagoo qaadana foormalihii ay keeneen aabayaasheen SYL iyo SNL ay keeneen inaan qaadanno, oo ahaa inaan ka shaqeyno wadaniyad iyo inaan ka shaqeyno midnimo. Waxa u dhexeeya ma laha, waxay fahamsanaayeen waxa la yidhaahdo dimuqraadiyad. Yay fahamsanaayeen dimuqraadiyaddu marka waxa weeye wax wanaagsan wey dimuqraadiyaddu. Macnaha qof qof xoog ku xukumaya maaha, ciidan la isu adeegsanaya maaha. Waxa weeye dimuqraadiyadda fakar fakar ka fiican in la keeno, iyo waxqabad waxqabad ka wanaagsan in la keeno oo lagu tartamo annagoo mid ah, annagoo midaysan, iyo annagoo wadaniyiina. Fakarkaasi inuu ku dhammaado fakar waxqabad oo ummaddu aan ku horumarinayno, caalamkana aan magac uga yeelnayno iyo sumcad, markaasi waxa weeye tartankaasi ayaa waxa ka soo baxaya dowlad dowlad wanaagsan. Waxa weeye dimuqraadiyaddu in shacabka xoogga lagu celiyo, awooddu lagu celiyo, oo iyagu ay kala gartaan wax u wanaagsan iyo waxa u wanaagsanayn. 6 sano kadib, Soomaaliya waxa ay soo martay 2 sodomaad oo culayskoodu lahaa, waxaase maanta ay joogtaa caano daatay dabadood la qabay. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho.